mudanayaal ka tirsan guddiga arrimaha dibadda oo qaabilsan aqalka kongreeska iyo xal dibaana kale oo xubna ka ah guddiga hoosaadka golaha kongreeska ee baarlamaanka Mareykanka oo qaabilsan arrimaha Afrika iyo xuquuqda insaanka adduunka ayaa qoraal dheer oo ay si wada jir ah u saxeexeen waxa ay u direen xoghayaha amuuraha dibadda Mareykanka Anthony Blinken iyagoo mudanayaashan inay dawladda Mareykanka u soo jeediyay inay galaan gal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo toos ah la yeelato Soomaaliland iyagoo ku sifeeyay inay tahay dal dimuqraadi ah oo xasiloon kuna taala goob istaraatiiji ah oo Mareykanku baahi u qabo warsaxaafadeed qoraalkan lagu faafiyay oo lagu soo bandhigay website-ka guddiga arrimaha dibadda aqalka kongreeska oo ka mid ah labada gole baarlamaan ee waddanka Mareykanka ayaa waxaa kaloo lagu soo bandhigay colaadaha iyo dhibaatooyinka kala duwan ee xilligan ka taagan gobolka geeska Afrika kuwaas oo ay ku jirta Soomaaliya iyo sida ay Soomaaliland uga samata baxday dhibaatooyinkaasi isugu jira xasilooni darrada iyo dimuqraadiyad la'aanta mudanayaasha ayaa xusay inay Soomaaliland noqotay dal wadamada gobolka kaga duwan kagana horumarsan dhinacyada dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ay dadweynuhu codkooda u dhiibtaan sida xorta iyo xalaasha ah Soomaaliland waxay si madax bannaan u shaqeynaysay muddo 30 sanadood ah waxay si fiican u sugtay una dhowrtaa amnigeeda iyo xasiloonideeda nidaamkeeda maaliyadeed iyo xiriirkeeda ganacsi dhowr waddan oo gobolka ah oo ay ku jiraan Djibouti, Ethiopia iyo Kenya ayaa xiriir diblomaasiyadeed iyo mid ganacsi la leh Soomaaliland inkasta oo dalalkaasi aanay si rasmi ah u aqoonsan in Soomaaliland ay tahay qaran madax bannaan haddana dalalkaasi qaarkood waxay u muuqdaan inay kordhiyeen xiriirkoodii sanadkii u dambeeyay tusaale ahaan Ethiopia waxay dhawaan sare u qaaday darajada wakiilkeedii diblomaasiyadeed ee Hargeysa u fadhiyay iyadoo dalacsiisay oo gaarsiisay darajada safiirnimo Kenya waxay Soomaaliland ka furatay xafiis xiriiriye sanadkii hore Ingiriiska, Midowga Yurub, Imaaraadka Carabta iyo Turkiga ayaa iyaguna wakiilo ku leh Hargeysa ayaa lagu yiri qoraalka ay sida wada jirka ah u saxeexeen sagaal mudane oo ka tirsan aqalka Kongreeska Mareykanka sidoo kalena dhammaantood ka soo wada jeeda xisbiga jamhuuriga ee dalkaasi mudanayaashaasi oo kala ah Michael McCool, Chris, Brian Fitzpatrick, Tom Malinowski, Peter Major, Guy Rothschild, Kay Granger, Yang Kim iyo Steve Chabot. Waxay sheegeen inay wada shaqeynta istaraatiijiyadeed ee uu maamulka madaxweyne Joe Biden la yeesho Soomaaliland ay noqon doonto mid culus oo miisaan caabiya u noqota maalgashiga sii kordhaya ee ay dowladda Shiinuhu ka sameynayso gobolka Geeska Afrika. Qoraalkooda ayay sidoo kale ku sheegeen in saameynta dhaqaale iyo saldhigga military ee uu Shiinuhu ku leeyahay Djibouti ay saameyn ku yeelan karto saldhigga Afrika ee Mareykanku ku leeyahay isla dalkaasi Djibouti sidaa darteedna Mareykanka looga baahan yahay inuu raadsado fursad kale oo istaraatiijiyadeed oo beddel u noqon karta Djibouti waxaanay fursadaasi noqon kartaa inuu adeegsado dekedda iyo madaarka berbera ee Soomaaliland oo dhowaan dib u habeyn iyo casriyeyn ballaaran lagu sameeyay waxa kale oo ay xildhibaanadu qoraalkooda ku yiraahdeen Soomaaliland waxa ay xiriir laba geesooda la sameysatay Taiwan bishii September 2020kii taas oo markiiba ay isweydaarsadeen wakiilo Mareykanku waa inuu qaado tallaabooyin lagu taageerayo xiriirka qotada dheer ee ay sameysteen Soomaaliland iyo Taiwan waxayna intaasi ku dareen in loo baahan yahay in laga shaqeysiiyo xeerka ilaalinta caalamiga ah ee ilaalinta iyo kobcinta xulafada Taiwan kaas oo loo yaqaan Taipei isla markaana baarlamaanka Mareykanku uu ansixiyay sanadkii 2019kii xeerkaasi oo ugu baaqayay dawladda Mareykanku inay tixgeliso ka qaybgal dheeraad ah oo ay la yeelato wadamada xoojiya xiriirka Taiwan iyagoo dhanka kalena sheegay inay muuqato inaan dawladda federaalka Soomaaliya u jeedin xiriir ay la yeelato Taiwan annagoo niyadda ku hayna arrimahan siyaasadeed, dhaqaale iyo amni waxaanu maamulka Mareykanka u soo jeedinaynaa inay kordhiyaan xiriirka diblomaasiyadeed ee ay la leeyihiin madaxda Soomaaliland safarada madaxda sare iyo inay tixgeliyaan joogitaan joogto ah oo ay ku yeeshaan Hargeysa kordhinta iskaashiga ay la leedahay Soomaaliland waa inay noqotaa mudnaanta koowaad oo ay ka wada faa'iidaysan doonaan danaha Mareykanka iyo Soomaaliland waxaan kaaga mahadcelinaynaa dareenkaaga muhiimka ah
ayaa lagu soo gabagabeeyay qoraalkan lagu faafiyay website-ka guddida amuraha dabadda ee aqalka Kongreeska Mareykanka, kaasi oo loo diray xogayaha amuraha dabadda Mareykanka Anthony Blinken. Qoraalka ka soo baxay xildhibaanada baarlamaanka Mareykanka ayaa ku soo beegmaya xilli ay magaalada Washington DC booqasho ku joogaan wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Axmed Maxamuud Yuusuf, Television Kasaab, Hargeysa. Qoonmaal, Islaam ii fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ii fatwa. Waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir hal shan eber.